halkan ma taqaanay ma taas ugu yimnay xildhiga xadiga xildhibaankii shacabka kursiyada shacabka ee xildhibaan maxaa weeyso jaamac ee gafka iyo gardarada lagu xiray kooxda ma taqaanay xukuumadu ma xirnaa horta maxamed abib koox gaar u xiran yahay musabbiix iyo qoyskiisa iyo reerkiisa u xiran yahay waxa weeye ma taqaanay soo sheeg waxaan leenahay madaxweyne yacni ma taqaanay kusoo noqo sharciyada kusoo noqo adigo qoyskaaguna gacantaa ku qaadinina sharciga sharciguna dadka cid walba uu ka sarreeya sagoo cid walba ka sarreeya adiga reerkaaga garyaqaanka guud inakaad adeerka u tahay aadan xaajacli eed yacni hoos amarka yacni dee hoos iskoogtiin ee si qoysnimaa kugu shaqaynaya waxa weeye ma taqaanay soo sheeg niga shaqayn mayso waxaanad ku jirtaa dee ma taqaanay sakraadka ugu dambeeyey daadiya dowladdaadu xaqaaga shaad wadaa xildhibaankana waxaad u qabsatay wax kale maaha inaad kacin dadweyne yacni ma taqaanay aad samaysaa doonaysay waad ogeeda maantaad imanaysay gobolka waxaa kugu soo baxay caruur ardaya oo lasoo qasbo lasoo jujuubay waxa weeye ma taqaanaa taasina aad ka filaysa gobolka mahayn waxaan ku leenahay madaxweyne sharciyadda ku soo noqo madax xildhibaankana siida waxaan sheegayaa dowladdan gobolkayga dhacay waxaan sheegayaa talaxumada maanta maxamed abiib ay ku xidheen waa tii laascaano taaleeyi lahaayeen annaga awoyaashiin gaadkaan jirnay lahaayeen ee markii dambena kabowga ay kaga soo yaceen maanta waxa gobolka wadal ka taagan inay intii ka soo hadhay kabowga yaci doonaan ba annaguna aan ka caddaynana maantaana hadal noogu dambayn doonta waxaanan caddaynanaa inaan haddidiid si dhaba u wada hadli doono markii hore hadday nabad iyo waxaad jirta sacwoodi baa la yidhi geedkana maarsaba arakan badda ayaa la yidhi kulley musabixiyan waxaan arkaya gobolka awdal waxaan arkayaa markii cudu ka waayey inay taagi waxaan xagxagasho oo uu xidhay xildhibaanka u xidhay taasina waxaan leeyahay baaq dheer iyo baaq qaan waxaan u dirayaa in uu xoriyaddiisa u soo celiyo xildhibaanka u xidhay ee xasaanada leh inuu xoriyaddiisa u soo celiyo ayaan uga fadhinaa taa haddii la waayo waxa weeye anagu dad maaragtay maanta lagu tuman kara ma nihin waxa aniga oo afka dhalinyarada ku hadlaya gobolka awdal waxaan leeyahay haddii uu farax ka qaadi waayo dee waxa weeyaa waa inoo garyacowl jabada halka ka baxday ee buuraha ku jirta maanta ee ugu caadiya inaan soo hoydada ahayno wallaahi billahi tallahi anaga dhalanta raacaya adu adinka haduu fulin waayo inaan biixi marka waxa weeyaan annagu muuse biixi cuduma hayno xusno kulmiya cuduma hayno waxa weeyaan neef haddii la goolo cadda u raftaa anugu waxaan arrinkan waxaan arkaa imika maxaad abi ka xidhanayo rafashumaa u arkaa marka waxaan leeyahay madaxweyne inkastoo madaxweyne maynaan maanta dhaaanad ahayn anugu waxaan leeyahay war nimanka inaan kaa xidhada xildhibaankaa ee xadaanadiisa le xoriyaddiisa dhaqsaa badan loogu soo celi way nagu badan tahay intaasoo cadku sidaa way nagu badan tahay intaas way nagu badan tahay anuse waxaan leeyahay inaan kaa xoriyaddiisa u siidaa haddaad weydo halkan codno kuma yaallo wax kuu yaalaana ma jirto waxa weeyaan de anagu cid maad aragtay maanta xildhibaanka iyaga anagu sidaan kula soo baxna ma garan waayno waxaanse eegaynaa xukuumaddaas lagu magacdo lagu sheegayo ayaan eegaynaa anagu maad aragtay ee meesha ka shaqaynaysa marka waxa weeyaan gobolka awdal cod kuma yaallo maxaad abidna cod ku heli maysid anagu waxaan aaminsannahay inaan dad goban ahaan aaminsanahay waayo de waxa weeyaan guriga madaxtooyada ku jirtaa gobolka awdal bu ka mid yahay de eriportkaas maxamed aad ka qafaalatay inaad yara kaa qafaalanaa kabowra maanaa garan waayin war waxaan nirise dee dadku guriga gobanka la yihiine anagu gobnimaa ku dhibannay waxaase weeyaan waxaan ku leeyahay madaxweyne haddii aad qafaala sidaas ka soo noqon weydo inaan la qafaasu leeyahay inaan la dilu leeyahay saasaynoo balan isugu nadul haddii arrinkaas fulin weydo slm micnahaygu niyo mala haddee dadkani boorama may joogine anuu dadkii carareeyey baa ku jiray ee qaxyaha ugu soo gashay magaalada boorama in dadka sanka laga geliyana maaha waa niyo mar walba waxay idhahdeen dowladdii siyaad baraana laysa maxay baana lagu shamay wallaahu billaahu tallaahi inaan u taagnaa tiyo inahay qaxisay inahay halkaa ku laysay de maanta in dadka lagu qasbo maaha slm niyo slm in dadka maanta lagu qasbo maaha muusena markii lasoo dhawin waayo inuu ka xanaaqo maaha xisbiga kulmiye maxay idhahnay dee caleentiisii caddaatay niyo dadka inuu ku qasbo isla maaha niyo horta maanta magacaa wuxuu qarsado magacaa awer u qarsan jiray oo somalilan baa la odhan jiray maanta slm baa hadduu yidhi ilaahay de cod muusiin taageerana muusiin in maanta dadka islmna lagu qasbana maaha oo xildhibaanada ololaha iyo maxay idhahnay taageerayaashu kaala osbax ayaa lagu xidha maaha niyo malaatan laysku rogmadaa la doonayaaye in badan baanan markhaati ka ahaayoon ka aamusnaayoon daawanayoon dhegaysanayay laakiin waxaan dee imika socda waxa la daawan karaya baahaniyo waxaan leeyahay muusena is-ilim anaa u taagnaa anoo yarba u taagnaa waxay boorama ka samaysay siyaad bara afarta qofaa lagaga dilay maxay idhahna hargeyso ooy madaxweynaha dhagaxay ku tuureen afartan qofay u ooyaan boorama 2800 qofay ku dileene maanta inaan dee wax isku darsana oo baahayn baata aynagu ilaa wax isku darsana oo baahayn amaan slm dee dhegaysanna ama aanu maqalno waxaan kusoo gabagabaynayaa
مجاز انميان الوكاس بنيو مانا طورن انا غاري ديلي وغانكو ديكليال مانا اوغرين هادتا يلعين يال كوغيبا يلعمكا عموسن يا ونيو دتا كوغيلا لعيو هاتنا لطا يد بين الباري ونيو انو مجاري سالي يا وانا لك انا يا دمالا هي يا تير كاستيبا عالم بولي SMTU هان قرنني ما هديم حيد علي نرقص الدلين يا بيت تتكيدت كلاي ما أنت عالم بالين أنا ونونيو سومالي سومالي غير هن عالي اللي هين مجرتو وحن دولة السومال لان دورني إن قرنني إن آمسني إن سسبني جبجبني تحلي ما أنا ضيذ بالله كرت تحلي ما